Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastood caalamka ay naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijka bulshada oo sida tooska aad ugala socotaan TV-ga caalamiga ah ee kalsan xarunta dhexe ee magaalada London. Barnaamijka hadba waxaanu ku soo qaadanaa xaaladaha aanu doonayno inaanu markaasi bulshada u iftiimino. waxaan idin la socodsiiyey anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Barnaamijka maanta waxaa iigu martay aruntii aqoonyahan Soomaaliyeed oo magaciisa la yiraahdo Abuukar Tuur Yare, isla mar ahaantaasna Master Development International ah oo aqoontiisuna ilaa heer sare ay taagan tahay ilaa iyo heer culumeed. Haatana aan doonayno hadduu Ilaahay yiraahdo inaanu wax badan aanu maanta halkan ku wada falanqeyno. Marka ugu horeysa, Abuukar Tuur Yare, TV-ga caalamiga ah ee kalsan, ku soo dhawoogo. Waa dhowahay, waana mahadsantihiin sidaad iigu marti qaadeen barnaamijka bulshada. waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, hadba barnaamij ayaanu kusoo qaadanaa TV-ga iyo weliba barnaamijka arrimaha bulshada oonu doonayno inaanu maanta si gaara aanu diiradda u saarno arrimaha dhaqaale, gaar ahaan kuwa la xiriira xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka, waxyaabaha la halmaala markaasi oo runtii u ah lafdhabar dhaqaalaha ama kobaca nolosha aadanaha, gaar ahaan dalkeenna. sidaa awgeed, maanta waxaanu ka hadli doonaa hadduu eebba yidhaahdo xoolaha, caanaha iyo beeraha iyo waxaa lamidka ah. waxaana sidaan hore idinkugu sheegaba halkan igala falanqeyn doona oo aanu insha allah halkan ku wada qaadan doonaa Abuukar Tuur Yare, oo isagu aqoonyahan Soomaaliyeed. marka ugu horeysa, Abuukar, waxaan jeclaan lahaa inaad inoo qeexdo xoolaha Soomaaliya siyaabahay u kala baxaan iyo faa'iidada ay kala leeyihiin. bismillaahi raxmaani raxiim. asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. xoolaha Soomaalida horta waa badan yihiin, oo waxaa kamid a geela, looda, ariga iyo idaha, farduhu xataa kamid waaye. waxaa soo gelaya xoolaha marka laga hadlayo lagu dhaqan yahay, xataa digaagu waa soo gelaya. marka inahaasay duurjoogta, xoolaha duurjoogtaahu ay ka kooban yihiin oo Soomaalidu ay ku nacfiso, caamkana ay ku tahay. waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. haddaan u jaleecno qodobka xoolaha, annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaan caan ku nahay geyigeennu xoolaha iyo beeraha iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. maalmahan dambena waxaa soo cusboonaatay in khayraadka sida dalka uu leeyahay aan cidina aysan uga faa'iidaysan, iyadoo cudurdaaro kala nooca ay markaasi dadku usoo jeedinayaan. maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in hilibka lo'da iyo caanaha lo'da intaba laga mamnuucay, oo markaasi dadku aysan isticmaalin, reega iska mamnuucay dabcan, laakiin aan sidii loo isticmaali jiray aan loo isticmaalin. arrintaas maxaad u sababeynaysaa aad isleedahay? arrintaas waa arrin jirta Soomaaliya, khaas ahaan anigu waxaan ka warqaba ahaan kusoo arkay magaalada Muqdisho, inaan hilibka lo'da la cunin, caanahana aan la cabinin, oo arrintaasu ay maaragtay arrin caam ku noqotay ay noqotay, taasoo ii qaadmi weyso waagii anigu aan xamar joogay. matalan dadka ilmaha xamar ku koray aan ahay, aan wax kaleoo macno laba aan la cuni jirinba. waxaa marka saas marka ay timiday, waxaa dhacay xanaana la'aan dhacday, oo maaragtay marka kale daadashadii dowladdu ay dhacday, xooluhu waxay waayeen dhaqaalihii iyo daawadii iyo dadka aqoonta lahaayo maaragtay halkaas ay cudurada ka daawey jiray. dabcan waxaa keenay marka ugu horeysa in ay saas xoolaha looga jeesto cuduro iyo waxbaa lagu arkay, markaasay u horseeday inay dadku u galaan dhibaato kale. waxaa jirta iyaduna ganacsiga ah oo maaragtay iyaduna suuqyada adduunka lagu cariiriyo xoolaha Soomaalida, bacdama la jecel yahay oo barabagaan dibadda laga sameeyey isaguna ah. tii waxay annagay saameyn nagu yeelatay marka caalamka laga idaacadeeyey oo dalalka carabta u keeni jiray ay arkeen xoolahan fareeshka, annagii laftaynibay marka saameyn nagu yeelatay oo maaragtay arrintaas dadweynaheena aada saameyn ugu yeelatay. waa tahay waxyaabaha aad ka dhawaajisay waxaa kamid ah
in dadkeenu ama markaasi xoolo dhaqatadu aysan inta badan xoolaha way dhaqdaan laakiin badankoodii aysan xagga dawooyinka aysan ahayn dad khabiir ku ah oo markaasi xoolaha la maaratay dawooyinkooda iyo maxaan ku dhahaa caafimaadkooda iyo kawarhayntooda iyo sidoo kalena aysan jirin markaasi dabcan ama aysan jiri jirin wasaarad si gaar ah arrimahaasi baaris ugu samayso oo wax xalisa. Maxaad is leedahay adigu haddii la helo baaris guud iyo maxaan ku dhahday in si daryeel fiican oo xagga caafimaadka ah xoolaha iyo qiimahoodu dib way usoo laabanaysaa ma is leedahay? Walaa cabdirasaaqow, waa sax oo waaga dowladda dhexe annaga hadda dad waaweyn aan ahayn meel kasta waxaa joogi jiray tiimam oo gobollada iyo degmooyinkay joogi jireen daawadooda iyo waxooda haysta jaamacada dalka ku tiilay institute oo waxaa ku yiila weyn oo ay kasoo baxaan dadka kaaliyayaasha ahu xooluhu marka waxay heli jireen daaweyn oy dad cilmi ulahu ay daaweeyaan. Hadda waxaa meesha ka baxay marka waxii oo dhan marka dadan cilmi ulahayn mithaal waxaa daweynaya ninkaasaa xoolihiisa daweysta aqoonna uma laha qarqood maaragtay iskool ugama soo bixin waayo aragnimay uun ku danaa qabatay. Haddii marka la helo hanaan wanaagsan oo xoolihii loo daaweeyo looga shaqeeyo oo dadka aqoonta ulahay loo aasaaso waxaa soo noqonaysa in ku dhaqankooda uu soo noqdo sababtoo annaga bani aadanka adduunka joogaan ka mid nahay adduunyada xoolaha laga cunaa looda especially ah adduunka laga cunaa dalkan hadda hilibka aan cunaa waa ari iyo loodaana badan marka taas waxay u baahan tahay in oo wixii la waayey dib loo helo oo iskoolaadkii iyo jaamacadihii xanaanada xoolaha kuwaasoo hadda aan macno weyn dalka ka lahayn dadkina waa duquubeen awal waxaa iska shaqeyn jiray wax dhintay iyo wax dibadaha isaga dhoofay ay naqdeen iyo wax iska gaboobay marka intaa kaalintii baa maqan marka kaalintaas haddii la helo arrintii ku dhaqanka xooluhu dib u soo noqonayo waa tahay. Waxaan ogsoonahay in dalka Soomaaliya dadka ku dhaqan oo markaasi ayagu ku nool waxyaabaha inta badan ay isticmaalaan ay kuwa ka yihiin waxyaabaha wax soo saarka caalamiga ah ee dibadaha ka yimaadeen halkii ay ka isticmaali lahaayeen xoolahooda raashinkooda dalka ka baxa caanaha xooluhu ay dhalaan iyo waxyaabaha khayraadka sida qaaska dalka uu leeyahay. Waxyaabaha aanu maanta ka hadlaynana waxaa asal u aruntii dhaqaalaha waddanka iyo xoolihii iyo wax soo saarkii. Sidee lagu hanan karaa qaabkeysa micnaha ummadda looga dhaadhicin karaa inay isku filnaan gaaraan qaabkeysa u gaari karaan? Horta ma fududo in ay ummaddu ay gaarto isku filnaan mudday qaadanaysaa laakiin waxaa loo baahan yahay in waddadii lagu dhaco lagu gaari lahaa barnaamij iyo siyaasado midaysan lala yimaado oo ay maaragtay maamul ahaan ay la yimaadeen dadka oo dowladuhu oo dowladnimada markaas ayagu jooga hay-adihii in la aasaaso oo maaragtay waxyaabahaas kobci lahay in la dhiiri geliyo waxaa loo baahan yahay ganacsatada la dhiiri geliyo wax soo saarka inay ka qayb qaataan dalka waxaa kasoo baxa inay warshadeeyaan caanaha warshadayn in la warshadeeyo caanaha macnaha in loo helo waxyaabihii kala duwnaayo dadku ay u baahnaayeen xoolaha laga heli karay warshadaynay u baahan yihiin marka dadkan waa iska soo iibsataan ganacsatadu ayagoon dhib u maranin waa keena waa laga iibsadaa laakiin shaqaa laga qabtaa dadkii shaqadaas qabalahay marka waa in la helo oo la aasaaso daryeel iyaga laftooda la taakuleeyo warshado yaryar saan sheegnay tababarada shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada xoolaha nool waxa ku saabsan in la dhiiri geliyo aada loogu baahan yahay waa tahay. Sanadihii hadda lasoo dhaafay waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey ama ay aamineen waxaa ka mid ah in hilibka lo-da gaar ahaan iyo caanaha lo-duba ay yihiin waxyaabo sumaysan oo markaasi caafimaadka aadmiga waxyeelaynaya walow dad badan oo ummadda kamidihi ay isticmaalaan fikirkaas isaga ah oo dadkii Soomaaliyeed ay ku aaminsan yihiin hilibkii lo-da iyo caanihii lo-da inay yihiin wax sun ah annaga og caalamka hadda waddankan aan joogna waa ingiriis waxyaabaha steega iyo buskeytiga iyo waxyaabaha laga sameeya ad ogtahay oonan wax kale aanan cunin haddana dalkii Soomaaliya waxyaabaha lagu yacni dadkii laga dhaadhiciyay waxaa ka mid a inay yihiin waxyaabahan caafimaadka u fiicnayn hilibka lo-da iyo caanaha lo-da dadkuna aysan isticmaalin
mabaadiida noocaasa iyo fikradaha noocaasa xaggee uga yimaadeen dalka Soomaaliya ayaad is leedahay? Horta dadku waxba dareenaa jira, horta marka wax dhacayaan waxbaa ka horeeya, dareenaa ka horeeya. Waxaa sabab u ahaan dhahnay oo dhinacyada looga yimaaday oo daryeel la-aan ma ka baxayso, xoolihii aan daryeel fiican helin, xoolihiioo jiran. Waxaa igu maqaala xataa in ay dadku oo taqaatiirta iyo maaragta xoogaha ay iyaga laftoodu ay bacdamaha xoolihii daryeel aysan haysan, inay cudurada xoolaha laga qaado xataa inay ka helaan qaarkood, iyo waxyaaba saasa tuhuma saasu inay dhaceen. Marka dhinac waa dhinacaas oo xoolihii daryeel la-aanti maaragtayaa riixday, xoolihii waa iska jiran yihiin. Matalan xamar oo kale, hadda waxaan ku aragnay xoolaha bacay cunayaana laleeyahay, waa sunaa laleeyahay. Sax waaye, bacuu cunaa, suuc waa ku dhimanayaa, ridu waa ku dhimanaysaa, laakiin wuxuu waa un looda taarget naqatay maahane, geeluna waa la mid, geeluna daawo ma haysto, ariguna daawo ma haysto, waxa dhamo waa isku mid. Laakiin un waxay u badan tahay arrimo ganacsi iyo maaragtay inay dacaayad fiday ay ugu xoog badan tahay. Waxaa hadda oo looda gaar ahaan saas dhinac loogu mariyo, waxay u baahan tahay marka horta in daaweyn saxa la helo, saan sheegnay la helo dadka aqoonta u lahaay, la cadeeyo xoolahaynu. Hadda waa xad oo kulligayna wada ognahay, waa jiran yihiinaa la yidhi baalkii dhowr milyan oo Soomaali xoolaheeda asaa lasoo celshay. Marka waxyaalahaas waxay u baahan yihiin in aada looga hortago, waxayna u baahan yihiin inaan la sababay karin in oo la helo maxjaro iyo daaweyn iyo xoolaha waxa la yidhaah incubation periodaa jira, inta aan la dhoofin xoolaha in la tallaalo oo la daaweeyo. Waa sida dadko kale Soomaaliya haddaad aadi tagto ama ka bixi tagto waa inaad istallaasho. Marka waxyaalahaasaa dhiman oo maaragtay loo baahan yahay administration ahaan in lagu baraarugo oo dadka madaxda uhu arintaas ay iyaga laftoodu jaalanji ku sameeyaanoo suuqgeynta ka horow in la dhiso dadkii aqoonta lahaay oo ceebta xoolaha dedi lahaayeen. Waa tahay, adigu waxaad ka mid tahay dadka aqoonyahanada ah, islamar ahaan taasna takhasuska gaarka u leh waxyaabaha cultural economicalka ah, oo sidoo kalena aqoontaadu ay ku salaysan tahay. Sidoo kale waxaan ognahay inaad xoolo ka waday qurbaha Uganda iyo Kenya iyo Midaytaba, oo aada geysay dalkii Soomaaliya, sidoo kalena ay ka bedelan yihiin qaab ahaan iyo midab ahaan, laakiin wixii ay isku xoolo ay yihiin. Xoolahaas adigu aada geysay dalka Soomaaliya, maxaad ku doorbiday, maxayse uga bedelan yihiin xoolaha kale oo markaasi dalka jooga iyo kuwaasi? Xoolaha horta aniga aan geeyey meesha waxaa dadhalinyaro ahaan horta wacyi geliyey oo aan u sheegay in adduunka looda laga dhaqdaaho ay tahay loodan oo waxaa la yidhaahaa noocyadeeda, aniga hadda laba noocaan noo joogta, midna waxaa la yidhaahaa Friesiana la yidhaahaa, waa nooca Hollandayska, midna waxaa la yidhaahaa waa Ayrshire la yidhaahdaa, waxa waaye nooc Ingiriiska, Scotland asalkeedu ay ka bilaabatay. Marka dadku si ay maaragtay ugu baraarugaan, niman dhalinyarahan baraarujiya, xoogaa lacagahan ka aruurshay, dabcan anigu meeshaas hadda business iyo inaan u tago iyo ma kama shaqaynayn, laakiin waxaan islahay bal horumarintaad baratay wax uun ka bilow. Marka looda waxaan kasoo waday Kenya iyo Kitali gobol la yidhaaho oo Kenya iyo xuduudda Uganda ah, waa adigu bacda tacab waa timiday, waa shaqaysaa hadda, dadku inay arkaan dad badanaa fikirkii qaatay oo dad dhalinyaraha hadda xoolihii soo gatay oo caanahooda xataa magaalada lagu gadaa, dadka Muqdisho jooga waxaan dareemaa inay caanahaas ay arkaan bacaysan oo shirkaduhu ay wadaan oo brandnameka oo nadiifka magacyadu ku yaalin. Maaha inaan aniga hadda aan suuq iyo wax ugu raadihayo, laakiin qaabka nolosha la rabo ayaa qaabkaasa. Loodaasu marka hadday cuntadeeda hesho labaatan iyo shan kuwa ugu liita laga lisaaya, soddon iyo afar iyo labaatanka saac, soddon iyo shanna waa gaaran. Annaga hadda practically waxaan aragnay 72 litr sac laga lisay oo weliba cunugna oo qayb ka nuugay oo naasna laga siiyaan ku aragnay loodi aan meesha keen. Weliba
ma haystaan cuntadii oo ay u baahnaayeen iyo xanaanada ay u baahnaayeen. Dhulkayna waa kulayl, waa dhididayaan, biyuhu waa caanuhu waa biyo jirkooda waxaa ka baxaya, dhididkaas faraha badan oo ka baxaya, caanaha waa nusqaaminaya. Marka waxaan haddana siinaa cuntadii oo wadaniga ahaydaan siinaaho, galleydii iyo masagadii iyo balkii baan siinaa. Confectionary foods maba helnaba oo cuntada loogu talagalay innaga maba haysanaba. Waa garteen. Marka hadda dad badan fikirkaas marka waa fikir dadka beeraleyda ah oo beeraleyda rasmiga ah oo ay inta qaataan kuna fikiraan waay. Waa garteen. Oo aada wax ugu taraaya mustaqbalkana insha Allahu meel fiican aan ka gaarsiinaynaa. Anuu saas markaan leeyahay uun fikirkan fidaa maahane aniga hanti iyo dowladnimo iyo amaran meel ku gaarsiiya ma lihi, laakiin uun waa dhiirigelinaya. Horumarkii iyo wixii waxaad aragtay waxaad caalamka ku gaarsiisay. Haa, waa dhiirigelinaya. Waa inta loo baahan yahay. Okay, dabcan adigu waxaad isticmaashaa daweyn aad ugu talagashay inaad protection ka hortag aad ugu samayso xanuunada xoolaha qaar ku dhaca ama waxyaabaha lamidka ah. Daweynkaadu isticmaasho oo aada markaasi ku badbaadiso ama aada ku ilaaliso dhaqanka markaasi xoolaha maxaa ka mid ah? Arrinkaas waa arrin aada muhiim u ah maanta in la weydiiyo, aadan ugu faraxsanahay. Xoolaha waa sida dadkoo kale, waa jiranayaan, weliba aaday loodu u nugushahay. Waxaa dhacaya, waxaa la isticmaalaa marka daawooyinka antibiotiga waa la iska isticmaalaa, maahane xataa cilmi laguma isticmaalo, dadku ayagaa isaga durta. Annagu xataa nin waaye araga oo aqoon fiican lahaan haysanaa, laakiin saasaan ku dhownahay laftaynu. Maxaa jira laabis ma jiraan meesha la horduri ma jiro. Waxaa ka mid a marka daawooyinka la isticmaalo midda oo antibiotikiska antibiotikiska oo oxytetra cycling daawada la yiraahdo broad spectrum antibiotics waaye. Daawadaas qof xoola dhaqaaleeya oo saacad aysan gurigiisa aalinu ma jirto. Qof kasta waxay ku jirtaa gurigiisa taalla. Daawadu marka xoolaha waa u fiican tahay, xanuunka iyo antibiyotika aada loogu daaweeyaa, laakiin waxay leedahay side effect ay leedahay oo dadka ah. Haddaan marka side effect-ga idi sheego, matalan neefka ay jirkiisa ku jirto caanihiisa waa sun 96 saacadood. Dad imaqlaa haday jiraan oo xoolo dhaqda sheegayaa qofka inaan xabad ku dhifto iyo inaan sun siiya waa isku mid. Haddaan mardilo dadku inay alla ka baqaan, aysan 96 saacadood ugu yaraan aysan daawadaas marka lagu duro neefka caanihiisa iyaguna aysan cabinin, dadkana aysan usii gudbin hilibkaas soo haray ugu yaraan 28 maalmood oo ay asagan saacaas inaan la baraynin. Haddii uu ka yar yahay 28 bilood maalintii daawada laga joojiyey, ribootkooda caalamkao dhan uu ku jiriyaa oo meel walbuu ku qoran yahay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed oo xoolaha dhaqda iyo kuwa xoolaha cuna aba caanaha ama hilibka cuna, waxaan aada uga digayaa marka arintaas in ay dadku markii cirbada lagu dhufto waxaa la rabaa waqti oo jirkiisa ay ku jiraysaa jirtan 96 saacadood ugu yaraan. Caanaha conditionkaas ku xiran yahay 28 maalmood, meelaha qaar 31 ay yiraahdaan, 35 ay yiraahdaan, laakiin waxa waaye ugu yaraan 28 maalmoodna inaan la qalin oo aan dad la siinin. Qofka saa sameeya isagaa mas-uulka ah, wixii dhaca isagaa mas-uulka ah. Dabcan cuduro badan oo aan la aqaan jirinaan magaalada dalka lagu wada arkay oo kansar iyo dadkii maaragtay kiliyaha iyo baarka iyo ay u dhimanayaan oo zaa-ida, waa suuragal inay effectigaasu ay wax ku ka gaartaa. Marka arrintaas arrin muhiima waaye, waa barnaamij oo maaragtay aan aada u rabay inay dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan, ha la isgaarsiiyo, ogeysiis ahaanaana weliba u gudbinaya in ay daxatiraan dadka xoolaha dhaqdaahu, allana ugu dhowaadaan, arrintaasna ay ka fogaadaan. Waa taa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay dhaqaalaha dalka Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha. Maalmahan dambana waxaa soo cusboonaatay dadkii qaarna inay duruufi keentay ay kasoo tageen deegaanadii iyo beerihii xerooyinkii ay markaasi ayagu ku noolaayeen, qaarna arrimo la xiriira markaasi magaaliga waxa la yidhaahdo ama markaasi inay ka gudbaan arrintaasoo nolol kale iyo jawi kale inay uga soo tagaan. Haddiiba dhaqaalaha Soomaaliya beeraha iyo xoolaha oo ku saabsan yahay, maxaa u diiday ummadda Soomaaliyeed inay xoolaha beertaan oo ay dhaqdaan xoolaha oo ilaashadaan oo daweystaan? Kaalin intee la-egsa ayuu uga jiraa lafdhabarta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed?
لا عبد الرساب وأد سؤال هو ناقصن وهاي أرتا أنا نقال خلاص ولا هاجرين بواجهه هاي صار علينا واحد الجوي قال نقال هذا إيه حولها بيرها إيو إيه كلونكا كلونكا قولي بقى ماشي قدام بيسو كجلا هو ده بعد وبدن وما استعمال جر مركا إيه وحنا عاد ويراي وحيارها دي بدها كي ما ده دلك وحلاق عن جرا عن تذا ودنيجا 80% ودنيجا هاجرت 20% ina banaanka bariis iyo baastay u badnaa jireen waxa ay saliid oo ma waaqid dambo la keen la soo dhoofi laakiin hadda isbeddelay noqoto 8 iyo baal maxan ku jiraa 8 tan ka waxa noqotay waxa la soo dhoofiyo oo dalka la soo gelisho import iyo noqday 20 kan waxay noqotay waxa dalka ka soo baxay dalka marka arintaas waxay keentay marka in dadka beeraleyda ahay iyo dadka xoolaleyda ahay ay ku tiirsamaan ayaguna وحي سود دقاي ها أي آمنان أي آمنان سألت حواي عن تذا دلك اللي قلت هنا هو كومبتتيف ريدا الوكينا يا مثلا باكستان وح سوسار كذا أو بريسيا وحي كوح حساب تميسا سوق ده الدونك يدو هندية يا بنغلاديش يا تايوان يا تايلان يا لتر تميسا مركب مدبن متسا اوغا هوس مرايو اوغا هوس مرايو وحواي كي اوغا ديسنايا لغا سوق قدنايا taas waxay keentay marka dalkayni dadkii wax tab ajray inay awood u yeelan oo yaa waaya waxa kaloo dhacday deeqaal la keenay dalka sida uu jooga duruufii dagaalku intii uu jiray deeqii la keenay magaalooyinka waaweyn la geeyay lama geeyo dadkii meeshii remote gobolada iyo dhibaatooyinka meeshii ka dhacay lama geeyo meeshii uu soo aadeen marka ay meeshii uu soo aadeen waa gartay marka waa soo guureen sababtu waxa waaye hadii ay baahiyo qabato ma helayaan لوكين ما يوحى ووحى مقالة على لغة قريبنا يا يدك كل دواعي هذانا وحى كان دمر كان إيه وحصو ساركي يدك كحول دقت ده إنتو بقى كسو هاجران عيري مقالة ينكى أي سوق ليان أو عير عيران مقالة دي وحد يبدل لغة كيني وأول بقى إسكاء هاي وح أو تريد حتى أيضا سعر برا كسيد دعو كسيد دعو نلش شوي دتك كوا كوات كاتو واقرت مركا وأركت هاي سيدا أو يمارك تي هذا سومالي يكون جرتا وسي مستقبل ونعكسن ما هذا قال عن واقرت لنا عبارة عن وجلعنا وحنا كشونا هاي دول آدو وين إن دلك سومالي هو ليه هاي دد آدو فربضنا أيه هنا أيه كوا أن محنكر هذا بيرا ليه أو مركز مسجدة يجليدة يمحنكر هذا يحيابها قمدي يحيابها لم إذا أي أبورتان أن marka abaartu ay nagu dhacdo waxaan ogsoonahay caalamka deeqaha ugu badan oo naga soo gaara galiyo waxyaabaha lama deynayeen waliba qaarkoodna sida hadda ay TV badan ay soo bandhigeen ama researchka lagu sameeyay lagu ogaaday oo kale inay yihiin qaybo ka mid ah expire yani galay dhacday oo macnaha aad u halaysan hadiiba markii duruufuhu iyo maxaan ku dhahay masuuliyiinku ay dhacaan waxyaabaha lala kulmaa ma lahelaa in noocaas yihiin ummadda Soomaaliyeed inta garbaha isqabsadaan oo xubahalkii beerahooda tabcadaan inay kayd gashtaan maxaa u diiday oo arrintaas ayda SF garaystaan xilliga isbeddelka ah oo markaasi abaarto imaato ama guur dhamaadan ay la soo baxaan la arrintaas aad ay muhiim u tahay laakiin waa ku adag tahay dadka hadda xilliga waxay u baahan tahay siyaasad jango ano oo policy oo ku wajahan wax soo saarka in la helo waayo dadkii waxa waaye mathala waxaan aragnaa WFP ayaa cunto keenta waxay keentaa xilliya oo maaragtay dalagu dadka soo go'ay marka qofkii beerta wax ka garanaya ma laha si oo aad baqsi aha looga gadaaya waa iska xaraashaya marka laga xaraasho oo meeshaas ku naqamaayo marka dib dambe u tabcaa muxuu leeyahay maxaa dhinac kugu daalaa uu leeyahay waa xabad ka dhiifimaysid waxaa kaloo dhacday haddana ma la gadahayo lagama gadahayo waxay keentay marka naturally in dadkii ay iska naqdaanba dependentis inay yihiin oo ku tiirsan banaanka wax laga keeno anigu waxaan ta suuq bacaadan tagay iyo bakaaro lood markay ii timid cunto aan u raadinay marka masagaan rabaa tan dabay ma rabtaa aan ugu leeyahay mise tan oo wartan dabay maxay tahay galleyaa rabaa galleyda dabay ma rabtaa mise aadanku maigu cayaaraysiinaan dha mise gaba adiga hadda dabay iyo ii kala baxa tee raqiisan haddana waxaa raqiisan midda dabaya raqiisan تاني بقى غالي تاني بقى غالي
waxaa kaloo muhiima inay shacabku nolosha waa la xarbinayaan dagaal ay ku jiraan sababtu waxa waaye diishka soomaalidu hal waay waa aniga buriga haddaan tago ciddaan u tagaa baasta ii karee guri kasta baastaa laga kariyo waaye wasiirku baasta u karsado waaye madaxweynihi baastaa loo kariyo waaye kii qaxootiga ah baasta loo kariyo waaye warwaada mucjisaba soorti maxaa lagu diidayaan soorti maxaa galeydi iyo digirtii iyo waa hawl badan tahay waxa waaye maaragtay marka maalin maalmaha kamid a iga raalli ahow nina waxaan yiri warniw arrinkan waa la yaabay aniga markaan ku raayay waxaan cuni jiray waxaan cuni jiray aniga ganleyana lagu kurshay maanka maalinaa bariis nolo karin jiray aun baasto si xaaladdu tahay ninka waa igu qosli wuxuu yuri haddaa timide waxaa adiga saa u dareentay waxaa yidhi maqaayad aan ka cuno sooraan waayaan heblaa sameeya meel heblo tag meel si lay lahay waa daalay ninka qosluu la dhacay s wuxuu yuri dadkan dad waalan waay anu wataa waa ku jiraagarte marka waxay dadkii la daalaa dhacayaan masruuf aad qaali u ah $100 inay ku filan tahay $300-$400 aa kharash garaybilanaya adigu $13 $80 joogta ka waran adig hadda abaaraa jirtee 2016 bilowgeedii $13 joogtay galleyda $15 waxaa joogtay galleyda hadda fiiri marka oo $80 ay ku jirto marka waxaa ka dhigaysaa maxaan ku yiraahdo kuskuro anjeero hambuulo soor dango maasha allah hadda dadkii waa wareersan yihiin marka waa tahay haddii dhaqaalihii xagga beeraha iyo xagga xoolihii uu dhinaca sidaa uga habacsan yahay dhinaca soomaaliya aysana jirin wacyigelin aad u fara badan oo ama dhinaca dowladda ha noqoto ama dhinaca shacabka ha noqoto ama aqoonyahanada sidaadoo kale aba ha noqotee aan laga helinin ummaddii isbeddel baa yimaaday caalamka baa lala qabsaday dhaqaalihii soomaaliya waxaad arkaysaa inuu ku xiran yahay waxyaabaha dalalka shisheeye nooga yimaada islamar ahaantaasna billions dhaqaalaha soomaaliya ay dibadda aadayaan sidoo kalena lagu leeyahay ciidankii dalka soomaaliya ayaa waxaa loo la-yahay mushaar intaas oo kuno qoysas oo soomaaliyeed ayaa iyadoon abaara jirin waxay u tabaaleysan yihiin ama u dhimanayaan sidoo kale dhaqaale dare awgeed arrintaasi sidee isku qabanaysaa mise cadaalad waayo waad is leedahay walaa arrintaasu aaday u adag tahay laakiin wax oo bilo iyo sanad iyo xataa sanado dhow ku bedel maayo ma dadkii waxaa xumaaday weygii nolosha u wajahayeen waxaa style noqotay in waxa dibadda la cuno waxay u baahan tahay marka arrintaasi horta in dadkii soo qaxayo soo haajiro nolosha soo doontay in horta ayaga qaab loola tacaalo la helo oo beerahoodii loogu celiyo lagu taakuleeyo oo qaab oo loo taakuleeya la helo kuwaas horta kalsooni ku helaan meelahooda waxaan arki jiray aniga hadda markaan yarayn dhulkan bay iyo 5 sano waxau tabcay dad dhulka ay ku jiraan oo kayd ahaan ay ugu duugan yihiin aan arki jira marka abaar oo waxaa iska jirta abaar dad iyo abaar xoolaado isla socda imaanaya waxaa la arki jiray in xoolaha meel heble xoolaha ka dhamaadan la yihahdo dadkiiyaa dhamaanaya berkii waxay cunaan ma haystaan ilaa waxma tabcanin marka arrintaas wallaahi waxay u baahan tahay in horta dadkayna aan ku baraarugno mediyada aada loo isticmaalo dadka aqoonyahanka ah oo anigu hadda aqoonyahan macnada maahi dadka oo specialist ah oo aqoonta lagu dadka ay wax u sheegaan in la realize gareeyo horta nolosha dhabtaaho inay tahay waxa dalka kasoo baxa xataa dhaqaalahaynu hadda dhaqaalahaynu waa volatile waxaa la yihaahdaa economicsaa la yihaahdaa maanta haddii la yihaahdo meel hebel waxbaa ka dhacay pakistan iyo dhulkaas waxaa ku dhacay cuduraha ka dhacay ama nugliyara qarxatay la yihaahdo dadkan waa la ahayaan maa waxay cunaan mahaystaa briska masmatiga nimana u baxa dowlad maraykanka oo xoogaa ay isqabtaan ay ka shiranta qoladan asiyatigada marka waa inaan fikirno waxayna aan lasoisku talagalaa leedahay inaan isku talagalno waay dib aan ugu laabano sideetameedii iyo wixii ka horreeyay dhaqaalahaas aanu ka hadlayno soomaaliya ku saabsan xoolaha iyo beeraha beeruhu ayagaa sii kala baxo oo digirti iyo galleydii iyo masagadii iyo waxyaaba aad u fara badan bay soo saartaa boqolkiiba imisa ayaa qiyaas ahaan naga aadi jirtay dibidaha micnaha meesha maanta annagu boqolkiiba aanu ogsoonahay in ka badan 70% inay naga ka baxdo dhaqaalaha yani soomaaliya aado dibadda markaasi boqolkiiba imisa ayaa dibadda naga aadi jirtay horta waagii hore waxaa jiri jiray qaab
ganacsi oo hanaan ku dhisan oo dowlad nima jiray jiray ayuu markaad wax doonayso wax la iska waba soo gadanaynba wax la yiraa LC aa la furi jiray oo dadka ganacsatada la furi jiray lacagtana waa la sii jiray dollarka waa loo sarifi jiray lacagtooda aa loo sarifi jiray markaas ninku wuxuu soo dejinayaa ama gabadhu soo dejinaysaa wax la og yahay oo baahiyo ay ka jirto oo aan hadda waqtigan xaadirka la heli karin laakiin waxa uu doono iskama keeni jiray waxa oo annaga aan dhoofinana waa koobnaayeen sababta waxa waaye caalamka waxaa ka jira restriction dowladaha yaryar kaa saaran waxaa jira waxa la yidhaahdo single trade product waxa la yidhaahaa dowladaha yararkaa oo dhan dul saaran annaga mooskaana laka qaadan jiray bambeel maan heli karnay xoolahaynu xataa suuq fiican malahaa jirin hadday ka suuq fiican yihiin marka taasuna waa nahaayay oo wax oo la yidhaha trade agreement ya dunyada ka jiray nimankan dowladaha waaweyn ahaa dalka adduunka u talinaya waxay ku leeyihiin marka soomaaliya kaasa laga soo qaado waa loo baahan yahay uganda kaasa laga soo qaado ugandan hadda xasuustaa waa lake victoria ayaa malay tiro badan inta laga helay yurub u dhoofiyay waxaa la yidhi hygiinkiisaa xun yurub lama keeni karo waa la baangareeyey la baangareeyey barki waxaa la diidaa inay maaragtay dhaqaale yeeshaan arrimahaas marka waagi hore marka annaga waa isku tasha jirnay dalkayna waa isku tasha jirnay 75 isku filnaanan gaarnay idinku hadde ma garatiinoo ma noolaynina caalamka isku filnaanay gaartay soomaaliya 76 galley masego meela dhigaan la weysnaay qof shaqo la'aanuna ma jirin qof kasta shaqo haysta wixii hadda ma jiraan oo hadda adduunya waxa waaye dib wuxuna la yiri laakiin waxaa loo baahan yahay dalka khayraada ku jire in la aamino sidii loola soo bixi lahayna laga shaqeeyo oo arrintaas in xoogga la saaro waxaa kaloo jiro cabdirasaaw supermarketka haddaad tagto organic food ku waa ka qaalisan tahay laba laab ee cuntada kale ka qaalisan sax naam annagana cuntadeennu waa organic ha naturally waa sax organic waa marka waxaan gadanaynaa wax oo confectionery aho aan organic ahaynin organicna waa ka tagnay hadda caanaha shelfiska oo saaran tesco haddaad tagto waxa waaye $2 ugu yar dollar iyo 90 ugu yar caanaha oo waa $2 ba ha $2 middaa halkaana $1 waaye marka dadka in waxay u baahan yihiin horta in aqoonta laga soo dhiso muhiim waay aada ma aqoonta looga soo dhiso cilmiga beeraha iyo xoolaha daayna waa sheegnay in la kobciyo la barbaariyo jaamacadaha iyo institute-ka iyada in la geeyo dhulalka wax soo saarka waa tahay waxaa jirtay dalalka carabta qaybo ka mid a inay soo celiyeen xoolo aad u fara badan oo markaasi loogu talagalay in dof markaasi halkaa lagu geeyo oo maxaan ku dhahdaa haddii la qalan jiray iyo haddii ay bixin jireen iyo hadday keenin jireenba waxay doonaanba ha u isticmaalaane soomaaliya inay ka qaadeen oo halkaa la geeyey isla markaasna la soo celiyey oo gudihii waddanka lagu soo celiyey ayaga u sababeynaya inay xoolahaasi jiran yihiin xoolo markii la soo celiyeyna waxaanu ogsoonnahay in xarumo aada u weyn lagu xiray lagana ilaaliyey oo aan la siinin wax badar iyo biyo ah ilaa markii ugu dambeysay ay isgaareen xoolihii ay gaartay inay ayagu iscunaan haddii ay dhacdo xoolihii joogay qeybo kamida dalka soomaaliya inay ayagu iscuneen waxyaabaha sababa oo macnaha markaasina aad adigu dareemi kartid maxaad si leedahay way kusoo xigtaa yacni maxaasa sababay in dowladda ama markaasi dadka aqoonta uleh arrimaha caafimaadku inay baaritaan ku sameeyaan oo xoolahoodii hadday yihiin kuwo sun oo caalamku sida u sheegay inay poison yihiin oo kale inay jiran yihiin oo kale oo ay sumaysan yihiinna ay markaasi ayagu destroy gareeyaan haddii aysan sumaysnayn oo xoolo nadiifi ay yihiin oo yacni arrimo siyaasad la xiriira xoolahooda lagu baangareeyana inay ka hadlaan oo xoolahooda ay dhaqdaan oo kuyir gareeyaan oo biyo iyo badar iyo maxaan ku dhahay inta siiyaan dee caalamku waa badan yahay qeybaha kale ay u becgeeyaan ama ay dhaqaalaystaan awalba waa lagu soo dhintay arrintaas horta waa arrin iska mugda uu ku jiro sababta xooluhu ay kusoo noqdeen siyaasadda iska noqon kartaa waxay noqon kartaa cudurka la sheegayo inuu sax yahay mar walba annaga laakiin waxaan ku noqonaynaa oo aan ku jirnaa annaga awoodaanu kaan lahayn inaan dhahno miiska garaacno aan dhahno xoolahaynu waa caafimaad qaba waxaa kaloo meesha ku jira xoolaha waa la iska dhoofiyaahe xoolaha termis and agreements ma jiraan oo
kuma baxaan xoolaha la dhoofiyo sanadkan la iska yiraahdo waxa la rabaa xoolaha cidda ka qaadanaysa in horta contract oo idin dhaxay waa sax haddii wax dhacay saa la yeelay waa sax laakiin waa iska maaragtay dadkana inta iska urursadaan niman ganacsata oo dalaalaha carab u ah soomaali oo dalaala u ah iyo carabti baa yimaada xoolahan gadanayna okay xoolahan gadanayna xoolahan gadanayna marka waxay dhalaysaa in sidii la rabo lagaa yeelo oo seerka seer fiican lagaaga gadanin insaan oo kale waxaan macno lahayn xoolaha waxaa lagu karantiili karaa oo lagu xanibi karaa xataa sacuudi carabiya dhexdeeda asaa la daawey karaa la baari karaa waxa ka dhacay laakiin dhibku waxa waaye dowladnimada ay ku xiran tahay adiga awooddaadu intay la-eg tahay waay agreement ma kuto agreement ma tahay businesskan adiga aada mase waa business oo iska maaragtay suuq madoobaho dad iska wadwata marka waxaa la rabaa inay dowladnimo iyo qaab inta laysu soo fadhiisto la yiraa okay waxaan kaa qaadanayaa 1 million oo xoolo ah xoolahaygu inay saas noqdaan waayaan kaa qaadanayaa saas noqdaan caafimaadkooda inay la jeegareeyo waay asaa dhaktarka ka keensan kartaa marka adigu laakiin waa dad ganacsataha iska aruursaday xoolihii khasaaraa ka dhacay wax la sheegi kara maa dadka waa khasaareen xoolaha waa tahay haddaan ayada laftirkeeda aan ku laabto haddii mathalan dowladda sacuudiga oo kale ay sanad kay annaga noo baahato ee xajka waxyaabaha ay ugu talagasho kale ama ujeedo kale ama sadaqaadko kale ama wax lamidka oo kale ay intaasoo milyan ay ka qaadanayso dalkeenna xilli sanadkii u baahan tahay sanadkii ay rabtana aysan waxba inaga qaadanaynin dowladdii soomaaliya ama ganacsatadii soomaaliyana aysan jirin inay heshiis markaasi miradhal fiican leh ama dhammaystiran ay kula jiraan dowladaha ama imaaraadka carabta ama khaliijka ama waxa markaasi lamidka oo kale dhaqaalaheennina annaga uu ku xiran yahay xoolahaas oo dhoofinta oo kale ama micnaha hal cuno ama sidee doontaba ha noqotay ay ku xiran tahay sidee isku waafaqaysaa dhaqaalaha soomaaliya iyo xiriirada caalamka nagala dhexeeya iyo annagoo markaasi umuurtii iyo arrimihii iyo sababtii aanu u dhaqannay xoolaha aanu ka gaarno marka ugu horeysa waxaa khaldanba qaabka ganacsiyo xoolaheena lagu qaataa waaba khaldan tahay xoolo nool meel adduunka laga iibgeeya ma jirto xoolaha waa in inta la qalo aalad loogu tala meel loogu talagalay oo la hubiyey lagu qalo lagu qaado qalab loogu talagalay meel loogu talagalay adduunka lama kala gato xoolo nool marka taas asalkaaba horta khalad ahba oo aada arkaysaaba inay xeerjajab iska tahay laakiin haddii sacuudi ay rabaan inay xoolo soomaaliya ka qaataan waa in xoolaha iyagoo qalan la qaado qaar baa iyagoo irmaano maxaan ku yidhahdaaye ama uur laho markaasi 2 iyo 3 mataana caloosha kuu tala dhiiba mataas unethical waayeba maba ahaba business ma ahaba taas waxa waaye xoolo dhidiga lama gado adduunyada lamaba gadaba waa khalad waayesoomaalidu ma kala saartaa soomaalidu xoogaa hadda inay kala saaraan aan u malaynayaa laakiin waagii adigu burburku aada uu u beleysnaayo oon laysla hadli jirin wax badanaa dhacay hadda gadaal loogu noqo maayo laakiin wax badan xataa deerada iyo gorayada iyo waxaasaa xataa la qaaday laakiin hadda kuwaas dib ugu noqomayno hadda waxaa jira uun waxbaa uun dadku xoogaa ayadaaba iscelinayaan oo isqabanayaanba oo leh war intaa xagaad wadaa dalaale laakiin waxaa la rabaa dadka soomaalidu horta 100 neefna allah ka dhige inay lasoo heshiiyaan dadka oo horta warqado la kala saxya niman ganacsataaho sacuudi arabiya aha dal ka yimaada daday soo dirsadeen ayagu xataa ma yimaadeena xoolaan rabnaa mooshinka xajka okay waa lagu soo gadaaya lacagt ay soo dhiibaan bis waxaasaa uun la gadaa waxna waa layska daadshaa wax waa jajabaan wax jidkay kusii dhintaan xoogaa tago uun marka waxaasaa uun qofkii waa tahay maxaad waqtigii aada noo haya runtii maxaad kula dardaarmaysaa ummadda soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba iyo maxaa dowladda walaahi aniga waxay ila tahay anu dowladda horta warkeeda imaba gaaraba oo ismaba naqaano umana tago xataa xamar markaan tago dadkaygaasaan iskaga dhex jiraa talana waa iiga dhan yihiin waa garta oo waa dad aqoonyahan loo baahan yahay hataa taladiisaulay waayo loo xulay inay dalkaas hogaamiyaan oo ayaga hadda warkooda uma socdo laakiin dadka masaakiinta oo sida annaga oo shacabka ahan aniga waxaan leeyahay war waxaad yeelaysiin nolosha dhabtaa ku noolaada waa gartay
هذا مثلا حوالي هذا برج اللي جوجيو إنه سوامالي يدولي ده هم وين وحنا عذان ليك شرنتها حوالي هذا اللي جوجيو كل هو ده تقوى الله هاي واللي راح حوالي ترانسكشن مرة كرتاه ما جرتوا هذا اللي يره ده تقوى الله هاي واحد لا واحد بدشان ما هاي استان سان شغني هذا اللي يره ده دل كاس حوالي لما جيكروا وحوا وهنتي لما جيكروا معناه بريسي باست ده تقوى الله هاي مكانه وحنديه لهاي نورش أساس كيان لقفاني دي بهاللوغ النقطو بيراها هلا تبعدو دتك لولك إسكاه إشتو لولك بيع أوها إشتاو لولك ما تبعدانو لان مانجمنت يالو بيعني يعني دول الدولة تمادو ده ده واحد إسكاه إشتا هل كيلومتر لبا كيلومتر طبعا كيلومتر صدم كيلومتر بيع اللي سجاي وقفك قدرنا يسمعلو قرب جوك تانو أنت تجانو ملا سوبر وريجاني كسون نقطة مركا لولك إن لا إرمانة يوا ودقن كي ورش ورش يري يري إن لا كيانو قوة lunka kuwa xoolaha kuwa caanaha waata balka iyo beera waata aad iyo aad baad u mahadsantahay aan daawadeer halka aad inaga daawanayseen waa TV ga caalamiga ah ee kalsan xarunta dhexe ee magaalada London aan barnaamijka waxa marti igu ahaa aan Abukar Tour yare oo ah isagu aqoonyahan Soomaaliyeed kuna nool waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London barnaamijka waxa la socodsiinaya anigoo Cabdirsaaq Suuli Cali dhanka farsamada waxa gacan iga siinayay Maxamed Cabdisalaad Jibi intan barnaamijkan mid la mid dib ugu kulmayno anigii asxaabteyda isku duubanay waxaan idin kaga tagnay sida iyo nabadgelyo